deegaano badan caruurtooda ee ciidan ilaa ka dhigtaa miinooyin kusoo xeli jireen ee qasab ugu qaataan deegaano badan dadka baadiyaha jooga xataa xoolaha u qaaday deegaano badan oo gaarigii gelaya kasoo baxayay baati qaajir isla markaana ku dhibaatay jireen dadka shacabka meesha jooga waa laga xoreeyey deegaanadaasi oo dagaalka kuwad oo ah wajiga kuwad oo xoogga la saaray ay ahayd hirshabeelle iyo galmudug wan ognahay meelo badan baa laga xoreeyey wax yar baa ku haray oo calooshii yar ayay ku dhumaanaysanayeen in isku xiran ku dhex socdaan oo maxay ahaatay joogto oo keliya dowladda laba ka taay laakiinse marka haddii dowladda fikirtay madaxweynihii iyo saraakiisha ciidanka way fikireen waxa ay dhaheen waa lama huraan mar kasta oo haddii meesha ay noqoto meel god ah oo roobkii doo biyihii soo dego biyihii axad kusoo arooraya waxaa qasab ah in jidka biyaha ka imaanaya la xiro biyaha ka imaanaya oo dadka shacabka galmudug oo lagu dhibaateynayay iyo hirshabeelle waxay tahay waxay soo gudbaayeen markaan bayb kole ay isu gudbaayeen iyo shabeelda hoose koonfur galbeed ayay isu gudbaayeen koonfur galbeedna waxay ka dhigteen runtii sandhig ee dadka dhaawacyadooda iyo dagaaladii maxay ahayd galmudug iyo hirshabeelle ka socday lagu dayo islamarkaana maxay ahayd dulmarka iyo saanada meesha ugu imaado isla markaana ciidamada horle meesha ay soo marayaan ay tahay ee webigiis kasoo tilaabayaan oo markii marba la wiiqo ciidan cusub meesha kasoo tilaabinayan marka wejiga labaad haddii laga bilaabo oo meesha koonfur galbeed waxaa dhacayso marka ugu horeyso waxaa xirmaayo ciidankii iyo saanadii iyo gurmadkii usoo maxay usoo gudbi jiray ragga ku dhumaalaysanaya maxay ahaate meelaha udhexayso shabeelada dhexe iyo gadgaduud dhulka udhexeeyo dadka ku dhumaalaysanayay ayaa horta dadku usoo gurmadaya wixii loo keenaya wa istaagaya markii istaaga waxay noqonayaan intaa gudaha ku jirto wax isa soo dhiibo iyo wax godadka baahi u dhinto ayay noqonayaan iyo wax la beegsado droneska iyo dagaalka iyo ciidanka ay soo qabtaan la-anna waxa waaye ciidan iyo hub badan ma ay helayaan wax dambeeto iyo awoodda dambeeto intaa waa u afjarmaysaa talabaad waxay noqonaysaa dadkii cunaqabateynaya sida bakool meelo badan bay ay cunaqabateeyeen oo sicir bararka jaro oo aad tvda ka fiirsanayseen iyo facebookyada social mediaha sida xudar camal waxa waaye cunaqabateen bay kusheegay dadkii cunto marka ma aadi karo ma tagaay cuntadii oo normaalmeedka ah waxaa loo geeyaa si suuq madow baa loo geeyaa iyo jidada dheer baa usoo maraa marka cuntada waxaa umaanaysa oo saddex jibaan ka qaalisan waxaa loogu gado meelaha kale marka sidaa awgeed dadkaasna waxay helayaan mar hadduu dagaalku bilaabo in cunaqabateynta laga qaado in ciidankii meelihii ay joogeena loogu galo iyagii meelaha ku nashanayeen ay isdhahay alleleh gurmad kasoo dira oo tashkiiliska wato oo dadkooda sii baadanay in dagaal lagu kacay sida ay ka dhacday iraan iyo shabeelada dhexe iyo galgaduud iyo mudugba ka dhacday dagaalada markii lagu qaado waxa markaas waxay noqonaysaa in ayagii naftarkooda la ugaarsanayo markaasina markii laga horeeyo oo koonfur galbeed laga horeeyana ay noqonaysa insha allahu tacaala jabweyn kasoo gaaraya.